magaalada Garoowe noogu soo gabagabay shir wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteeda kala duwan uga socday labadan bari shirkaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda iyo wasiirada ilaa agaasimaha xeeraha xafiiska xisaabaadka guud iyo xisaabiyaasha gobollada oo mas-uulka ka ah gobollada ee wasaaradda maaliyadda mas-uulka uga ah iyo mas-uuliyiin kala duwan oo agaasimayaasha wasaaraddii ay ka mid yihiin shirkan oo diiradda lagu saarayay in dib loo fiiriyo miisaaniyaddii dowladda Puntland iyo saddexdan quarterkan afartan bilood oo hadda aynu marayno dhammaadkii bishii April sida ay u socoto xooggana lagu saarayay in dib loo eego dakhliga dowladda inoo soo xarooda iyo ilaha uu ka soo xaroonayo iyo isbedelada ku dhacay dardargelinta lagu sameynayo daraaddeed arrintaasu runtii aan halkan rabo inaan uga mahadceliyo dadka shaqaalaha ka shaqaynaya dakhliga hameen iyo maalinba usoo jeeda inay dakhliga dabagalaan inay dakhliga soo xareeyaan u safraya bermuudada la dirirayo dabagalaya aad baan runtii u bogaadinaynaa waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno shaqada ay qabanayaan waa midda mashiinariga ama maxaa la yidhaahdaa dowladnimada Puntland ay ku shaqaynayso marka aad baan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shaqaalaha kala duwan ee arrintaa ku hawlan aan ugu mahadcelinaynaa waxaana halkan laga soo bandhigay sawir aad u qurxoon oo shaqada ay hayaana waxaa kaloo laga hadlayay labadan bari shirkan ku jiray in dib loo fiiriyo shaqaalaha dowladda shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo heerarkooda kala duwan iyo xuquuqaadkooda oo muddaba ay wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku haysay sidii dib loogu habeyn lahaa haddana meel fiican la fariisiyey marka in iyadana dhammaystir lagu sameeyo waxaanu kaloo dib eegis ku sameynaynay ama maaragtay laga wada shaqaynayo arrimaha systemiska lagu shaqaynayo hadday ahaan lahayd dhinaca kastamyada iyo hadday ahaan lahayd dhinaca canshuuraha diriga hadday ahaan lahayd xeerarka laftigooda waxaanu ka mid ah shaqooyinka runtii halkan lagu soo gabagabeeyey in wasaaradda maaliyaddu ay qaadanayso hanaan cusub ee dhinaca xareynta dakhliga akoonadeeda oo awal la isticmaalayay hanaanka mobile money-ga lagu isticmaalayay in hadda hab kaloo akoonaha loo guuro oo automatic lacagta qofka canshuur bixiyaha ama bixinaya dakhliga xare ee bixinaya markuu bixiyo aysan ku dhacayn telefoon qof gacanta uu ku haya laakiin automatic ay ku dhacayso bangiga dowladda qofkaas uu arkayo fariin keliya isla xisaabtanka uu halkaa ka dhacayo si qofka bixinaya dhaqaalahana uu kalsooni u helo oo ah lacagtiisa inay ku dhacday gacan aamin ay ku dhacday aysan shaqsi uusan u yeelan karin inuu si gaar ah ama uu tagrifalo ama uu maamulo runtii waa hanaan cusub aan u guuray aan rajaynayna wax badan inuu ka bedeli doono isla xisaabtanka wax badan inuu ka bedeli doono cadadka dakhliga soo xaroonaya haddii la ahaydmo marka shirkana runtii wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socda meesha ay marayaan in haddii la ahaydmo aada looga sii dardargeliyo waxaan rabaa halkan fariin guud inaan uga diro dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaya Puntland maxaa la yidhaahdaa canshuur bixiyaasha waxaan rabaa inaan idinla socodsiino sidaad aragteen dowladda Puntland khaasatan dowladdan hadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hogaamiyahayna ku yahay inaan xoogga saaray dadka dakhliga laga qaadayo markuu soo xarooda inaan hubino inuu wado saxa ku baxo wadooyinka saxda waxaa ka mid a dadkii mushaaraadkiin la bixiyo hadday shaqaale ahaan lahayd maxaalii ciidamadii hadday ahaan lahayd dabcan sida dhacda mararka qaarkood dib u dhac waa yimaadaa dib u dhacana waxaa keenaya duruufaha dalka ka jira oo mararka qaarkood ay kala badanayo kharashka iyo dakhliga soo xaroonayo laakiin waxaanu mas-uuliyad weyn la iska saaray in iyadoo la kordhiyey mushaaraadkii la qaadanayay shaqaaluhu qaadanayeen oo ciidanku qaadanayeen haddana in loo joogteeyo oo si aan horey u dhici jirin ay bil walba la hubiyo in ay helaan xuquuqaadkoodii waxaanu kaloo dakhligaas aad la soo xareynayo lagu bixiyaa dowladnimada iyo shaqadeeda oo hadday ahaan lahay hay-adaha kala duwanaada dowladda iyo shaqadeey hayaan inay maaragtay ku baxdo waxyaalaha kaloo la geliyo oo runtii xusuudda mudan waxaa ka mid a in maxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha looga shaqeeyo oo jidadka hadda aad aragteen jidkii laamiga ahaa ee boosaaso ilaa gaalkacyo isku xiray oo weli socda la maalgelinayo oo canshuurtii laga qaaday dalka lagu dhisayo oo laamiyo ah laamiga iyo nooc ugu sarreeya lagu dhisayaa marka waa wax ilaahay loogu mahadiyo weeye waa wax keenay in dowladda hadda jidhaahay ay ka go'an tahay horumarinta maxaa la yidhaha Puntland dad iyo dalba in la horumariyo ay ka go'an tahay isla xisaabtan ay ka go'an tahay dadka dhaqaalihii laga qaaday in dib loogu celiyo waxyaalaha lagu qabanayo waxaa ka mid a hanaanka doorashada ama dimuqraadiyeynta Puntland oo ah runtii hanaan ayna ka go'an tahay inaynu maalgelino
culays kasto oo ina haysta inaynu ku maalgelino ayadoo meel fiican hada marayso. Sidaan horeba u sheegnay, diiwaangelintii kaliya ayaa waxaan oo kaga baxday lacag gaaraysa oo lacag lagama hadlayo waxyaalaha kale ku baxay ama gaadiid leh ama hawlo kale leh, laakiin waxaa laga hadlayaa cashka ku baxay ee bangiga dowladdu u bixiyey waxa weeye 2,803,000 oo dhowdhow lacag ah ayaa ku baxday. Haddana oo aan maanta idinla hadlayna way socotaa lacagta ku baxaysa, hadday kaararka qaybintooda ahaan lahayd dhaqaale aad u badan ayaa baxaya. Waxaa soo socda waqtiga doorashada oo 25-ka bisha u madlan haddii lahaydno, oo iyadana aan ku talagelayna dhaqaale badan inaan ku bixino. Waxayna ka go'an haddii runtii anagoo ka mahadcelinayna hay-adaha ama dowladaha sida kooban uga qayb qaata, haddana waxaynu ka helana alxamdulilah oo culayskeena ka dulqaadaysa. Laakiin xataa haddaan la helin hay-ad iyo dowlad dhaqaale inuu ku siisa, waxaa naga go'an inaan hubinno doorashadaasi inay inoo dhacdo. Haddii xataa dakhliga inoo soo xaroodo ee wasaaradda maaliyaddu ay xaranaysa ay ku filan weydo, inaan awoodno inaan wixii kalo hanti aan haysano aynu xataa gelinno haddii lahayn, saan u hubinno barnaamijkaasi inoo dhacdo. Sababtoo ah waa masiiri, waa mustaqbalkii dadkeenna weeye iyo horumarkeennaba. Markuu inoo dhacana albaabo hor leh ayaa insha allah oo horumarka ah ayaa inoo furmi doona. Marka dadka reer Puntland dhinacna waxaan rabnaa inay u istaagaan inay maadaama ay kalsooni ku qabaan dakhliga ay bixin dhaqaalaha ay bixinayaan iyo canshuurta ay bixinayaan inay gacan saxa ku dhacayso oo ay dib loogu soo celinayo, inay hubiyaan dhaqaalaha ay bixinayaan wada saxa inay ku bixiyaan, oo shaqsiyaadka canshuurta qaadaya ay hubiyaan meesha lacagta lagu diray inay tahay meel saxa oo lacagta qofka muwaadinka ku bixinayo, ay iskana daayaan bermuudooyinka iyo meelaha khatarta naftoodana gelinaysa. Waxay la cararayaan iyo dhibaatada gaaraysana ay kala badan tahay. Waxaa laga yaabaa gaarigu isagoo la bermuudeynaya canshuur laga yaaba inay $300 tahay, inta ay radiisa ay ku baaba'aan dushaas u marayo ay $1,000 ku gasho. Marka waxaa laga rabaa dadku inay fakaraan inay dowladnimadana caawiyaan. Lacagta la qaadayo waa midda amniga lagu sugayo, ciidamadu inay kugu shaqeynayaan, waa midda shaqaaluhu ku shaqeynayaan, dowladnimada lagu wado, waa midda mas-uuliyiinta ku shaqeynayaan, waa midda aynu horumarinta jidad ku samaynayno, waa iyo ceelasha iyo biyaha, waa midda dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka aan ku samaynayno. Marka inaad arrintaas haddii lahaydmo garab loo noqdo. Wasaaradda maaliyadda waxaanu shirkan isugu nimidna waxa weeye mas-uuliyadda naga saaran dalka inaanu dardar gelino oo aan xoojino, oo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobollada joogana ay doorkooda qaataan haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan ee dadka reer Puntland ay ugu jajaban yihiin inay dowladnimada ay kaabaan oo garab galaan in insha allah loogala sii dhawaado oo horey loo sii wado. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa hantida maxaa la yiraahdaa dhaqaalaha aad bixinaysaan canshuur ahaanta aad ku bixinaysaan inaan hubinno wada saxa inay maraan haddii lahaydmo, oo isla xisaabtana waxaan u furannahay dadku ciddii rabta inay timaado bangiga inaan u bandhigno in sida wax u baxayaan la tuso, xisaabaadka guud ee maxaa la yiraahdaa inay la fariistaan, inay hanti dhowrka Puntland la fariistaan. Annaga waxba qarin mayna haddii lahayn, waxaan rabnaa wax walba inaan hubinno waddadii loogu talagalay inay maraan haddii lahayn. Runtii taas ayaana ka go'an madaxweynaha Puntland oo nagu hoggaaminayo, annaguna aanu fuliyaal aanu u nahay haddii lahayn. Dalkan inuu horumaro dowladnimana la gaaro, dadka iyagu masaalix gaara iyagoo ka fiirinaya laga yaabo inay Facebook iyo Twitter iyo waxyaalo kale ku jahaysaan, waxaa la rabaa wixii masiir iyo dalkani leeyahay inaad qayb ka noqotaan haddii lahaydmo. Horumarkeena iyo dowladnimadeena laga shaqeeyo, Soomaaliya oo dhanna laga shaqeeyo wanaageeda iyo horumarkeeda. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.